قف والبا او ترتميا مدحوينها او ترتميا وحو لها انغا هدي لي دورتو دستورك وا دمهستريا هدي با دولتي حدا او تاغنتا وا دمهستريا حال لو قوما مرك waxa weeye in la dhameystiro waa ogolnahay waana soo dhaweynayna soo dhaweymayna dastuurka in xooga wax laga bedbedelo yani xeerarkiisa wax laga bedelo oo dastuur la yani la helo oo wadanku uu ka baxo ku meel gaarka dastuurka uu ka baxo iyadana waa soo dhaweynayna waayo waxa baan ku xiran ba heshiisyada caalamiga wax qor aan heshiis lahayn iyadu dhexdeeda heshiis lahayn qad cid wax ku aaminayda lama qolaan dhexdeeda iyadiba heshiisayn oo waxay ku heshiiyeen aysan u qorayn oo qof walba doortaan aan kula xisaabtamayn qolaa aaminayso maal gashanaysa ma jirtaba marka maal gashiga adduunka eelasheena la qodi lahay oo nolo soo saari lahaa oo shidaalka nolo soo saari lahaa oo dahabka dhulkeena ku jira la soo saari lahaa oo dad yacni awr noqdo noo soo saara ilaahay yacni nolo keeni lahaa waxaas ay yaqaanaan oo heshiiska ahaa ka mid ah in marka la dastuurkii la dhameystiro qof walba oo tartamayo madaxweynaha u tartamayana wuxuu lahaa aniga hadii lay doorto dastuurka waa dhameystiraya hadii ba dawladdi hadda u taaganta waa dhameystiraana xaal lagu qoomaa marka waa waxaynaa haday yiraadaan in lagu gacan siiyo Soomaahan qodobadii wax ka bedel leh oo diiniga dadka u xaniinjanaana in laga hadlo sida uga hadlaysa Soomaaha waa in sidaas looga hadlaa wixii diintii yacni dhib ku ah oo umadda dhib ku ah waa ka hadlayna qofna loogu abayeeli maayo waa loo sheegaya waayo diinta laa yakhafuuna lawma talaayma lagu amaana dadkii wanaagsanaa kama cabsadaan mid dagaalama dagaalankii laakiin waxa kaleeto oo xeerarka la qorqoranayo adduunku oo yaqaano oo marka ama ayagu kugu imaanayaan oo ay kugu adeegayaan sidii xoolihi kugu adeegin waxa weeye in la dhameystiro waa ogolnahay waana soo dhaweynayna soo dhaweymayna ما شاء الله كان جزاكم الله خير الجزاء وحن لين هاي علم ماذا أني شرته وجوكته جهنم أنا إلهي كحريي بشهر رمضان وأن كشرنا والنعمة بدن له وحن كشرنا طبعا كي رحمة دوسي ودقيسي إلهي رحمة دي سانو قد بولان لين هاي طبعا كمغفرة دا إلهي أنو قدام بدافان لين هاي طبعا كحرين تا إلهي أنو حريان لين هاي أنو قد دعاء ملهي يا شرفتي يا شوكتي جزاكم الله خير الجزاء habka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application-ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada